madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo safarshaqo ku jooga degmada Dhuuble ayaa maanta la kulmay saraakiisha ciidanka amniga. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weriyey wasiirka amniga Jane Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, ceelaalyaha guud Maxamed Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha degmada Dhuuble Siyaad Maxamed Xuseen, taliyaha guud 10-aad qaybta 43-aad ee ciidamada xoogga dalka, iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhuuble. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinta xaaladda amniga degmada iyo deegaanada ku hareereysan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa darajada laba xidig lagu dilaacsiiyey sargaalad Miski Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada, kadib shaqo wanaageeda iyo sida hufnaanta leh ay ugu adeegto bulshada iyo deegaanka. Roobleher Cabdiroobl Afrika, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.